أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هذا نقوع عصبتهاي مع السند كسلو هذا ورر كابيني مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نقوع عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود دا ورر كي قدن بيه وهابيني متلا لسوك ليسو غدا بحساسي هاي نوصو سعودو فضلاً نلتشوك حوق حساسي خلاف كان احتاجاً رئيس الوزارة هايو وزير كدلن يرد إسبورت تيغاس لمركاسين خلاف كدو ميلحون أوغاري خلاف علوس أياسو كلا دحقالي رئيس الوزارة حكومة دا حلقة سيها يا محمد حسين روبلي يا وزير كدلن يرد يسبور تيغا حمسة سعيد حمسة خلاف كان أياسال كاكوها يا حلقة قادس و وزير حمسة كسمية يا أقاسمها وزارة دا دلن يرد يسبور تيغا نينكا لغو مقعابو إساق حاشي جمعالي وحانا دعضي إن قرال شرعي الدرو أهي لوغو ديغا يو حلقة قادس تيسا أو سو ساري وزير الدولة وزارة دا محمد حاجي إبراهيم مركي أو سيداسي كو أمري رئيس الوزارة روبلي روبلي أيا الله شيغي إنو ديداي حلقة قادس دا وزير حمسة مركي أيو دعوودين حبنا أو هقامين يو وزير كا وحبرا شدا عبد الله أبو كر حاجي عبد الله عرب أو صاحب النولة رئيس الوزارة روبلي يو حبنا كالي أو كسو هر جيدا حلقة قادس تي أقاسمها وزارة دا دان يرادا إيا إسبورتيغا تاسو كنتاي إنو أرين تاسي فرقلين كسامي روبلي xiriirka rais wasaar Roble iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ayaa xumaaday markii ay suuragali weeyday inay arintani ka wada hadlaan waxaana sabab loogu dhigay inuu xanuunsanaa wasiir Xamsa rais wasaaraha ayaa amray wasiiru dawladda wasaarada inuu qoro warqad uu sharci darro uga dhigayo xilka qaadistii uu sameeyay wasiir Xamsa waxaana xilka dib loogu soo celiyay agaasimihi shaqada laga eriyay sida ayuuna xiriirkoodi ku xumaaday wasiir Xamsa iyo Roble xogta la helay ayaa sheegaysa in ay arintani salka ku hayso mashruuc ay heshay wasaaradda dhalinyarada oo ay isku qabteen wasiirka iyo agaasimaha uu xilka ka qaaday si kastaba ha ahaatee Roble markii loo dacwooday shaqadiisa ayuu soo fargeliyay wasiir Xamse wasiir Xamse ayaa xaq u leh shaqadiisa gaarka ah inuu qabsado isla markaasina qofkii ka soo horjeesta ama shaqadiisa ka soo bixi waayo inuu xilka ka qaado laakiin dad qaraabo la ah agaasimaha xilka la qaaday ayaa u dacwooday Roble Roblena waxa uu sameeyay ninkii ayuu shaqada ku soo celiyay Xamse oo xanuunsan oo sariir saaran sida ayuu khilaafkoodana salka ku haya dhinaca kale Cali Wajiis Farmaajo waa lagu dambaabayaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asiga ma qaadin Farmaajo haddii uu 4 sano kale uu soo noqdo dalka barwaaqo ayuu gaarayaa ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis oo kamid ahay hay'adda culimada Soomaaliyeed isla markaasina aad u taageero madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed uu u ballan qaadayo hadii dib loo doorto Farmaajo in dalku uu barwaaqo galayo muuqaal la duubay xilli Sheikh Cali Wajiis uu qadka internetka kula hadlayay culimo kale ayaa wuxuu ku sheegay in Farmaajo uusan ahayn kali taliya ama tuug xoolo dadweyne raba toona balse uu yahay nin qalbi wanaagsan oo lagu dambaabayo hadii wax laga sheego sidoo kale Sheikh Cali Wajiis intii uu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday shirka ay qabsoomidiisa caqabad weyn ka taagan tahay ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka isagoo culimada kale ugu bishaareeyay in shirkaasi uu qabsoomi doono dhawaan iyadoo la isku caloolfiyow yahay ayuu yiri culimada waxaan idinkugu bishaareynayaa insha Allah shirka Muqdisho waa qabsoomi doona labada maamul goboleedna waa imaan doonaan musharaxiinta kalena madaxa ayaa loo salaaxi doonaa oo shirka waa imaanayaan ama iyagoo qanacsan ayaa la qaban doonaa doorashadana waa la aadi doonaa ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in hadii uu 4 sano ee soo socota Farmaajo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya uu shakhsiyan damaanad qaadayo in dalka uu barwaaqo galayo madaxweyne Farmaajo hadii uu soo laabto Soomaaliya 4 sano ee soo socota waxay gaareysaa horumar aan caadi ahayn aniga idin damaanad qaadaya Soomaaliyeey cabsida badan iska dhaafa Farmaajo kali taliya ma aha nin xoolo islaameed raba ma aha nin qof inuu dulmiyo raba ma aha hal qof siyaasad uma xira ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis oo la og yahay in filo Soomaaliya ay mishaar siiso mar uu soo hadal qaaday weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in isaga uusan ka dambeyn balse uu madaxweyne Farmaajo mag iyo xaal marin ka bixiyay wixii dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu sameeyay Farmaajo saqa kuma lahayn laakiin subeyn lax ayuu ka xiray magtii ayuu dhiibay odayaashii ayuu u yeeray raaligelin ayuu ka bixiyay ayuu yiri ugu dambeyntii Sheikh Cali Wajiis waxa uu yiri Farmaajo waa lagu dambaabayaa haddii uu noo soo laabto waa khayr oo waa tii la rabay haddii mid kale yimaadana
waa uu la shaqayn doonaa oo cabsi lagama qabo xilka ayuu ku wareejin doonaa waxaa la buunbuuniyane waxba kama jiraan ayuu yidhi sheekh cali wajiis si kastaba ha ahaatee waxaa la og yahay culimmo badan inay gacansaar la leedahay filla soomaaliya isla markaasina halkaasi lagu biilo sheekh cali wajiis ayaa ka mid ahay culimmada sida goonida ah ula taliyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya shirkii rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo furmay iyo wejiyo cusub oo halkaas yimaaday oo khamiistii hore aanan imaanin hoteelkii ku yaalay gudaha garoonka diyaaradaha muqdisho waxaa ka bilowday shirkii sii hayaha ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyadoo ay jiraan wejiyo cusub oo ka maqnaa shirkii khamiistii dhacay islamarkaasina maanta ay kusoo biireen maxamed xuseen rooble ayaa kulankaani ku casumay midowga musharaxiinta iyadoo laga wada hadli doono arrimo ku saabsan sidii ay midowga uga qaybgali lahaayeen shirkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka shirka waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo kulankii khamiistii ka maqnaa markii ugu horreysay ayay ishor fadhiisan doonaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka bedelay maxamed xuseen rooble shirka sidoo kale waxaa jooga madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheikh aadan oo kulankii hore asna ka maqnaa sida la filayo shirkani waxaa xigi doona in sii hayaha ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu codsi u diri doono madaxda maamul goboleedyada si la isugu yimaado shir ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka isla markaasina dhinacyada kala duwan ka qaybgalayaan maxamed xuseen rooble wuxuu hadda u muuqdaa mid qaadanaya doorkiisii ka gudbinta marxaladda kala guurka ahi ee waddanka si kastaba ha ahaatee shirkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale wasiirad fawsiya abiikar oo soo jeedisay in mar kale dalka xayiraad lagu soo rogo wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya marwo fawsiya abiikar nuur oo war qoraal ahi soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee uu dalka ku jiro gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka safmareenka ee caabuqa 19 wasiir fawsiya ayaa shaaca ka qaaday in haatan cudurka uu ku sii faafayo dalka oo dhan isla markaasina loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ahi oo lagu xakamaynayo sidoo kale waxa ay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo fidista cudurka oo fara ba-an ku haya soomaalida mar kale waxa aan soo jeedinayaa in xayiraadda lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeedu sii kordhaya ee hadda aan arkayno ayay tiri wasiirka caafimaadka fawsiya abiikar nuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sannadkii hore xakamaynta cudurka ay kaalin mug leh ka qaadatay xayiraaddii lasoo rogay xakamaynta faafidda cudurka caabuqa 19 ee sannadkii tegay waxaa qayb weyn ka qaatay xayiraaddii lagu soo rogay guud ahaan waddanka ayay sii raacisay wasiir fawsiya dowladda federaalka soomaaliya ayaa haatan ka fikiraysa go'aannada sida ay horay u shaaciyeen warbaahinta magaalada muqdisho si kastaba soomaaliya ayaa haatan wajahayso xaalado adag oo isbiirsaday gaar ahaan caabuqa 19 iyo muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa gaaray wafdi saraakiil ahi oo hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage iyada oo halkaasi lagu soo dhoweeyey wafdiga taliyaha uu ka mid yahay taliyaha ciidanka amisom diomente waxaa garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada beledweyne ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 27-aad kuwa amisom iyo mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada beledweyne waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed xagar dabageed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqan doonaa sida uu ugu kuurgalo xaaladooda xeryaha ciidamada dowladda gaar ahaan qaybta 27-aad ku leeyihiin magaalada beledweyne isaga oo saraakiisha ciidamada kala hadli doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa horey waxa uu kormeer ugu tagay saldhigyada iyo xerooyinka ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanada gobollada gedo iyo shabeellada hoose si kastaba ha ahaatee markuu halkaasi soo indhaindhaeya kadib ayuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada muqdisho calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid